sanadkii hore waxaan ku bilownay 200 isla sanadkan jirtay waxaan wadnaa 400 ka tokay ayaanu maanta shalay aanu haynay maanta aanu haynay Britolan aanu hubin sanadkii saddexaad oo xidhiidh ayay bisha Ramadaan si mutadawacnimo ah u afuriyaan dad isugu jira danyar waayeel jilicsan iyo dadka xanuunsanaya ee aan awoodin inay helaan afur xilliga Ramadaanta aan barnaamijkan oo tahay bilownay 3 sano socdaa waxaanu afurnaa masaakiinta danyarta ah aan afurka haysan ama dadka danyarta aan afurka awoodin iyo dadka jilicsan leh aan ehel ahaan haysan samafal ayaanu ku bixinaa waxaanu ka ururinaa waxaanu ku afurinaa dadka maal qabeenada iyo dadka ninka qof kasta wuxuu awoodayo ayaanu ka qaadnaa waxa kale oo aanu marnaa ganacsatada iyo dawladaba sanadkan sanad buu kugu soo wanaagsanaa waxaanu ku bilownay sanadkii horeeyay 170 qof sanadkii dhaweeytoolay waxaanu ku bilownay 200 ilaa waxaanu gaarsiinay maalinkii u dambeeyay oo aanu bixinay 1,000 qof laakiin sanadkan waxa jira abaaro fara badan baa jira iyo saameyn fara badan baa jirta saxir barar baa jira sanadkan weli ma hayno dad cid wax damaanad qaaday oo tiraahday intaas aanu bixinayna weli waxaanu wadnaa niyasamiyun baan imi ku wadnaa oo dadkanu dhex ordayna iyo miskiidadaba sanadkan halka waxaanu aad ugu codsanayna ganacsatada iyo dawladda iyo qof kasto wax kastaba waa wadaayo inuu ka soo qayb qaato afuriga afuri walaalka waa barnaamij ay dhalinyaro reer Gabeele ah oo isugu jira wiilal iyo hablo iskood isku xilqaamay ay ku afuriyaan bisha Ramadaan kumanaan kamid ah dadka danyarta ah ee magaalada Gabeele iyadoo Ramadaantani ay tahay tii saddexaad ee dhalinyaradani ay magaalada ka fuliyaan barnaamijkani afuri walaalka dhalinyarada barnaamijka afuri walaalka oo telefishinka CBA uga waramay marxaladaha uu soo maray barnaamijkani muddadii ay wadeen ayaa sheegay in sanadkani ay jiraan caqabado kaga yimiday sixir bararka iyo abaaraha baahsan ee ka jira dalka wallahi sanadkan saameynta ugu yeelatay waa adiga sikriyo wada arkaysaayo sanadkii hore waxaan ku bilownay 200 isla sanadkan jirtay waxaan wadnaa 400 ka tokay ayaan maanta shalay aanu haynay maanta aanu haynay Britolan aanu hubin laakiin sanadkii hore 200 ka tokay 20 ka cishe ugu horeeyay inta jeebkayga ku jirto qof ee dawladda ka qayb qaadatay ee ganacsadayaal ka soo qaybti qaato waxa jiray 10 qof bishii dhameystirnaay iyaguna bixinayay ee sanadku wali ma hayno cid damaanad qaaday oo tiraahday intaas qof bisha intaas aanu afurinaya wali ma hayno saameynta nagu leedahay waa taasi xagga kale hadaan u noqdo dadkan u siinana magaalada weyn oo ognaho wax laga bixiyay raashiina laga bixiyay raashiinadina ummada mooda gaarin waxaanu imkaanu ummada wana soo xulnay xaafadba xaafaday ugu darantahay inay haysan iyo dadka ugu sii jilicsan la iyo dadka xanuunsanayo iyagu aan bisha Ramadaanta aan helin meel ay wax ka cunaan ayaanu siinaa taasina waxay keentay in aad ay u wali lahaadaanan halkii loo baahnaan inuu istaagan barnaamijyada wadeen ma jiraan wax caqabada oo idinka hor yimiday oo halka aanba waa dhibaato in alxamdulillah horta wax dhibaato saas u sii badan nagama hor iman waxaan ahayn aan waxaan u jeeddu inaan horta wada gelinayo waa dhalinyaro isku wada duuban oo dar Allah ku wada socota kulka aad baan wax dhibaato kale maan kulmay aan qabkeedu bixsan oo amba dadkaadu gaarsiisan dadkaad gaarsiisan waa kuwa nuuceeya dadkan gaarsiina waxay yihiin waa dadka xanuunsanaya iyo dadka daada ah ee aan ehel lahayn amba aan awlaad lahayn waxaan kaloo gaarsiinaa dadka jilicsan leh iyaguna faamiliyadoodu aanay wax shaqo amba wax ay helaan oo qul daruuriya ayna jirin dadkaas aan gaarsiinaa halkeebaad u gaari karaa baas leedahay hadii sidan barnaamijkan la taageero horta meel wanaagsan buu gaari karaa walaal sanadkii uu tolay totalkii guud ee aan furnay waxa ay 12,000 iyo 250 sanadkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan 20,000 aan xidno waa sanadkii hore meesha noo calaamaysan waxa ay 10,000 inaan xidno waa 2,000 baan u dheereysiinay laakiin sanadkan 20,000 baan u rajaynaynaa insha Allah bal waan weli niyasamay baan wadnaa idinka ma wax dhaqaale idinka soo gala mise si muto dawacnima uunbaad u fulisaan barnaamijka may barnaamijka waxaan u fulinaa si muto dawacnima annagu jeebkayga wixii waxaan isxukunaa maalin baan annagu qabnaa maalinka maalmaha u dambeeya annaga jeebkayga bixina maalinta wadu u dambeysa oo isku xukunaa muto dawacnima uunbaan ku wadnaa dambay bulshada maxaad soo jeedinaysaa waxaan u soo bulshada soo jeedinayaa qof wal oo amba ganacsada ha noqdo amba ha noqdo qof shakhsiyankiisa ah wuxuu karayo awooday maalinkaasi waa inuu kaga soo qayb qaataan u soo jeedinayaa waa hal qof waxa lagu afuriyo 10,000 shilinka Soomaaliland
qof kasta haduu karayo 10 ka kun amba ka badan qofba intu karayo jeebkiisa oo is xilqaamo oo ajirka uu ka faa'iideystaan aad baad mahadsantahay bisha Ramadaan waa bil khayr leh balse waxa jira caqabado badan oo soo waajahay dadka danyarta barnaamijkan afur walaalka ayaa ah mid wax badan ka tari doona dhibaatada amaba saameynta nololeed ee xilliga Ramadaanta soo waajahda dadka danyarta ah ee magaalada Gabiley Sakariye Nuux Ibrahim Television CBA gobolka Gabiley